aroosyada maanta magaalada ka dhacaya ma og tahay in ay sababaan burbur guryo kaleeto oo dhisnaayeen? Haddii aadan ogeyn, haddaba ogow. Tusaale yar baan ku siinaya, hal daqiiqa ayaan kusoo koobay. Ustad Axmed Yaraal ahaa nin ayaa guursanaya marka hore, iska jacbur si yar wiilkiila, maadaama gurigiisa ugu horey uusan dhaqaalo badan haysanin. Muddo kadib way u kala kacaysaa, erayada haddaba isticmaal ama dhaqaalo xoogaa yarna soo gelaya. Wuxuu niyeesanayaa mar labaad inuu guursado. Waa sax mar labaad inuu guursado, wax ka reebay male. Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay matnaa wathulaata warubaaca, labeesta, saddexeesta, afareesta, haddaad xaqooda ka bixi kartaan. Taas hadda kama hadleyno. Marka ogsoono wiilka yar ee 15 sano gaaray waxaa ka guuxaya inuu 4 xaas yeesho, waxbaha la yaabin, carqaladna ha ku keenin, dantaada ka wado. Guur labaad ayuu sameynayaa. Arooska hoteelada lagu dhigayo waxa ay burburiyaan xaaskii ugu weynaa ahaata, xaaskii labaad ahaata, guryo dhisan, maamo gurigeedii iska joogta, warba aan haynin, caruurteeda iska dhaqanaysa, ayaa waxaa dhacday sharta la sheergareeyo. Isagoo aan fiirinaynin wiilkan guurka labaad ee uu sameynayo xagga dhaqanka Islaamka, war gabadha aad guursanaysa ma asturan tahay? Xaaskaaga kuugu horeysa ma qanacsan tahay? Ilaa adoo waxba ahayn baa soo guursatay, aabay kaa dhigta, ood baa Ilaahay kaa siiyey. Soomaalidu way tiraahdaa maadow maseer yuusuf ku xoolo tirin, walacana yuusuf ku xoolo tirin, inta waraggu way kuma hamaahan. Laakiinse gabadhan yaa ka maseeriyey? Adaa ka maseeriyey? wajacala baynakum mawadatan waraxma, maxaa loo dhahay? Yacni jacaylku ma ku yimaado? Gabadhii hooyay noqonaysaa waa kala daadinaysaa, jirka uu jilcaya, yaa kala daadiyey? Adaa kala daadiyey 15 jir jaraqsan baad makaan yarkeeda kasoo kaxaynaysay, adoo u aaba yeelaynin ayaa gabadhii alaan. Subxaanallah, haween weyn baa taa, xisho Islaam hore u badataa taa gabadha yarta in iska boodbooda rabtaa, oo gabadha yarta haddee boodboodsatan inay qanacsanaato oo la raali geliyo maxaa diidaya? Marka sidaasi ayaa waxaa dhacaysa gabadhii oo gurigeedii joogta oo reerkeeda dhaqanayso in loo soo sheergareeyo. Maasha Allah, odaygii oo maanta dhaqlaynayo dhaxda u xirantoos kaal iska arkso u jaasay, gurigaas wuu burburaya, anigaba iima sameynina imaanayso. Heshale wuxuu meesan arooskaaga jacburee, jacbureeda maanta heshaale ma ay qancisid? maxaa diiday in meer labaad loo sameeyo, in xafid loo dhigo, in maamadii la qanciyo? sababta arooska labaad lagu sameeyey ee hoteelka looga tumay ee inantii jaastay darteed ayaa maamadii masaakiinta ahayd oo ubadka haysatay oo xurmada lahayd oo amaba reerka hoggaanka u ahayd guurkeedii iyo gurigeedii iyo mustaqbalka ubadkaasna aabala-aan u noqonayaan amaba hooyo la-aan u noqonaya, ilmihii ka kaxaysanayaan, amaba gabadhii dibadda iska jirta ninki intuu dabka yimaada ka jaasayaa. marka dhibaatada ugu weyn ee maanta uu nagu hayo guurarka waxaa ka mid a in guryihii hore horta uu soo baabi'inay bataatanba islaantan abdeedka oo le fashionka arooskeedii 1900 waxaa iga galay ahaa gabadha maanta jaasaysaa gurigeeda burburinayso. teeda kale waxaa la yahay hadduu naag leeyahay maxaa iga galay? waxyaabo badan oo dhaqamo badan oo qaldan ayaa jira. waxaa ka mid a maanta waa maalinteedii gabadha, maalmaha Ilaahay waa 7, bishuna waa 3 maalmood, sanadkuna waa 12 bilood. ma waxaa jirta maalin Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahay maanta waa fasax, qofka suuraba ha yeelo, muslimka ha isqaamiyo, salaada ha ka tago? qaar baa waxay u sameeyeen oraahyo iyagoo dhahaya ninba maalintiisa wala loo tumaaye, yacni qaawnaantii gabadha ayaa qiil loo raadinayaa, arooskan sida qaldan loo dhigay ayaa qiil loo raadinaa, ninba maalintiisa wala loo tumaa. maalintaada maalintee wey, maanta qdhimataybaa? sida sheekha ka hadlay, ma maalintaa guursanaysidbaa? ma maalintii cunugu ku dhashaybaa? ma maalintii aad qof isbarateenbaa? ma maalintaa jaamacad ka baxaa? maalin kasta oo cusub waa maalintaadi. shalay maanta ayay geerida kaaga dhowdaa, shalay shalay hadba tagtay mana soo noqonayso. maanta waa maalintaadi, beri markuu waaga beri haddii Ilaahay idmo waa maalintaadi. marka guurka caqabado badan ayaa ka jira habka aroosyada maanta loo dhigayo, isagoo kow ka bilaabaya reerkii ugu horeeyey ee islaanta ilmaha dhashay maasha allah ee barakaysada inuu burburayo islaanta, ama raalli ha ka ahaato ama yeesan ka ahaanin, yacni xataa laga yaabay in gurigeeda la leeyahay iigad aqalkan inanta yarta maa qancinayaa. way dhacdaa dhacdooyin badan oo laga warheyn baa jira, iyadoo inta laga madaxa laysaga qasqaso xoogaa laga daba keeno waad garanaysaa dumarka caadifad ku jirto markuu dhaha waa lagu guursaday ma qasalaysin, haddii aadan ooyin xoogaa waad muusoonaysaa. markii uu xaaji yiraa qoortaada dheeree lagu qoray cabaadiyaha markaan eegay waa qamuuyi ay qabataa, gabar kaleetu lahaa saawiya tii kaleet ah miskiinada reerkeesa ah gurigaas burburay ilmahaas aabala-aanta ku dhacday yaa mas-uulka ah? adaa mas-uulka ah, adaa burburiyey adiga gabadha ee ninkan guursadana waad ku kaalmaysay.
مرك إله سبحانه وتعالى حق وكاله إن الله لا يستحي من الحق كما أرن الحاس كأجهرئات قبتي أول فاشيو كأذ أما بشي كلام عت أما جبر كله تقول حبنا عده شو حقوق ذي كتما عقل كجذا أفل جادة وحد أنت كسمة مدنا تقول سنة نفس الحكاية بريسس أيت أجلسا مثل أصدق حانا وكتل أحسن بعصاب بحيث شن سنة كذب مركو حاني لها قبلها مركو قرصنا ينهاير هذا وري ما لهذا ما كورك على السوق العين سو ما له حتى لو أشي ولا شيء لقد لي قمت كذا أباي ميلو كويلا ما له حبر لك هذا عادي أنا هذا ما أنت قربتي سو أو دلمي أد وجهي لي سو نيك كان عادي أد قرصنا سيج عالك كوم وشيني ده بري وطلع ساعة وطلع ساعة شركان قروح ده بدل لي ده بنك أنا لا لا يوجي عن كلا شبان ما أهانا يا marka hooyo noqotid sidaas ma ahaanayo marka ilaah subhanahu ta'ala waxaan ka baryayaa waqtigo yarano ilaalinay mar labaadna ku soo laabtay guriisamana si aad iyo aad mid galay ayaan uga mahad celinaya waxa leh waxa tirada gunnooda oo xaraa jirgaamada aan ku shabano guriyaha iyo qoysaskeena hadba noo soo gurmado xaajada meesha nooga gaaftiraadaba gacan ka siina gabay guriisamana dib ayaan ka soo diyaari doonaa insha Allah waa maasantiin raga الرجال قوامون على النساء منكم إلى سبحانه وتعالى من دهين يعني قبضة حقوق ذي كتم لهم أرن هذه حتى جرجع أبر برسه سوى نفسن المها يلرك يمستقبل كذا جور هاي قبضة أنا ما أنت ماشي تاعن تعذار ليه بس كي أديا قبضة جرج هويد أجوكتو وأشلق سن قولي ولا شعلي هويد أكوجرت على هيك كسوس بحي بنان إدلات وقتها سامت كلا أركسا بريمت كلا أركسا سمان الحكومة ما لا إجر على هذا رجع قلب فرطان rag damac kama dhamaado kol u dacar ka dhargaayay marka waxa weeyaan rag damac kama dhamaado kol u dacar ka dhargaayay gabadhu waa masaakiin waxa jira dumarka inta badan rag way ka naxaris badan waa sax walaal macaane hadiira meel lagu laabto mana ina hooyoy ina abtiyay de maana walba gabar bad madax jibinaysaay aruur bad banaanka dhigaysa magorayta gorayada hadba u kuma meelaha ku dhasho marka rag walaalaha waxaan ka codsanaa guursada ilaahay idin banay anagana raali baan ku nahay laakiin sida sharciiga islaamku waafaqsan arooskaaga anaga hanu soo sheer gareenin meelahaaga ku heeso gabadha masaakiinta madaxa kala jibinin way dhacday qisa ajeeb ah insha Allah hadii jaanis kala la helo anigu waxaan u bixiyay sharta la sheer gareeyo intii sheer garee gabadhii oo qaawan bal ilaahay baa ugu dhaarshay hooyo gurigeeda joogtay taak aan jeelada u tilmaa dugsiga u jiraan markii haajigeedo dagleena ay loo soo sheer gareey arurta maxsuusanay absolutely waxba aan isku qarin ma xusuusanaas ilaahu caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda dambe aysan maskaxda bini'aadanka waa daciif qofka bini'aadanka iska ma fina ilaahay subxaana ta'aala ay isku dhame aqtaana marka rag waxaan kala dardaarmaya gabdhaha sida loo dhaamo haddii guur labaad sabaysanaysi si aan shaxle oo edab leh ama nafsul xikaaya gabadhii horeysad ku guurso haddii hoteelka jaasaysana tan marka hore bar hoteel ugu xifladeeyo qoyskeedii iyo ilmaheedii ayad iyo haajiye faatixadna mar ku dhe marka insha Allah igaraali ahaada assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.